عاصمة الجزيرة كرها محافظة أطراف المركا ومتى كمل الجواه يصير بقول مقصوب. جودهان دجان كصومالي دجان كهرريدا يشعوب تكافر. وحما أنت سير رسمي الله قدر دورشة اللي حاد دل كني يتوبيا حطبا وسيد دران كشعب كم جلدة تشكشجا. ساكا صلاة الصبح مع الحق نيميد وحنو بدينا العود كي يبقى العود بحنتا العود كي يبقى نكون فيدو وأكون في السنة بتجلي على قول فيدي على قول نش عليه سيو قف رحلين منا يقف عن دوني يقف عن دي الحين أي الحس بيقول عدي على قول أحيانا بدل بيك يقدو أنت ماشى العسكر بكو بارك النبا يد الله الريح ما بارك النبا شعب هذا عود بحنا يعني هالنا عسكر الريح يسيو مد الحيرة يا هذا ماشى نكو بارك إلا حيل سلاسة نشوفه يعني حق الميشن تتواصل اكو حنا وي وان اسكغرنا ودكا marka wax yar badan kala duwan nabadgelyada kala duwan yihiin shacabki oo iyagu isoo adeegay kala duwan yihiin adeegii oo shacabku ay dhexda siinayaan buu kala duwan yihiin doorashadan horta waa doorasho ka duwan doorashooyinkii hore waxyaabaha ay kaga duwan tahayna waxa kamid ah adeer horta waligeey anagu banana ma noo soo bixino ma noo ku codaynin oo ma garanaysay qof kaan rabno ama kaan isleenahay wax wanaagsan buu ku qabanayaa ama wax wanaagsan buu bulshada u qabanayaa iyo bulshada garab u siinaya aanu isleenahay waligaan uma aan codayn laakiin hadda kartidanada iyo ma garanaysay maskaxdanada aanu adeegsanayna ayaan dooranaynaa kaanu rabno kaan anigu raban hadda dooranay anigu hadda waan doortay codbixinta waan bixiyay kaan rabay baanan tagta u saaran doortay doorashadii hore iyo doorashadii waxa ku kala duwan doorashadii dewa doorasho xor ah oo cadaalad ku saleysan oo dabada ku haysa doorashooyinkii hore iyo kuwan isku mid maaha tani maadaama dimuqraadiyad tahay oo cadaalad tahay qof waliba rabitaankiisa qofkii uu doonayo ayuu ku ridayaa marka doorashooyinka hore waxay ka duwan tahay doorashooyinka hore runaantii xataa qoraalka dadku ma fahmi jirin oo farxaba shubay maarta ayaa lagu turjubay laakiin tan soomaali waa lagu soo turjubay waa fartii hooyo oon garanayno oon akhrisanayno tan kale dee waa xor xisbiyo badan hadda sida maanta aanu dooranno oo kale ogumayna tartami jirin deegaanka marka hadda ilaa afar xisbi ahaan baan astaantooda meesha ku arkay marka kawi anfacayaan iraana dee anigu aan doortay taa doorashadan waxay doorashooyinka hore kaga duwan tahay waa doorasho xor iyo xalaala dadku ciday doonaan bay dooran karaan doorashooyinka hore sidan may ahayn way ka duwan tahay dhanka kale wasiirka xafiiska maaliyadda ahna musharax xildhibaan mubashir dubad raaga oo ku sugan mid ka mid a goobaha codbixinta doorashada ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay doorashadan iyo qaabka ay u socoto waxaana ka mid a hadaladiisii maanta oo waxa weeyaan maalintii ay dadweynaha deegaanka soomaalidu ay u dareereen inay codeeyaan doorashada marka guud ahaan deegaanka oo dhan baa laga codeynayaa gaar ahaan magaalada jigjiga waxaan maanta anigu ka soo codeeyey qabalaha afraad ama waxa weeyaan xaafadda afraad maaragtay seejada saddexaad oo ah halkii xarunta qabalaha uu ku yaalay sidaad la socotaan waad aragtaan shacabka maaragtay meesha isugu yimid waad la socotaan sida habkasan maaragtay ay u socoto doorashadu dee codkaygii waan ku soo riday sidii maaragtay loogu talagalayna doorashadu way u socotaa waxaan maaragtay ku faraxsanahay inaan maanta codkaygii dhiibtay si nabadgeliya wax dhibaata iyo rafaada oo ina dhicin xisbiyadii maaragtay la tartamayay deegaanka sida aad la socotaan qaarkood waxay ku dhawaaqeen ayagu ka hadheen qaar kaleoo waxaa jira magaalada jigjiga ka sharaxan oo dad maaragtay madax bannaan ah waan ku faraxsannahay inay u joogaan dadkii iyaga meesha wakiilada u ahaa sida aad la socotaan meesha way fadhiyeen dadkii xisbiga barwaaqa iyaguna way joogeen cid cid riixaysa iyo cid cid qasbaysa iyo cid cid maaragtay daba taagan iyo cid kule maaragtay ciddan waxa u coday inay jirin baan filayaa shacabkana maaragtay waad wareysan kartaan si xoray maaragtay u socotaa ciddii iyadu maaragtay markii ay aragtay xaaladda iyo jawigu siduu u socdo iyo maaragtay tabar la-aanta iyadu isbidday meelaha maaragtay social mediaha iyo fagaarayaasha kale maaragtay wax ka dhahaysa iyaga u taalaa laakiin annagu waanu soo codaynay tabartaydiina waanu muujinay dadkiina maaragtay waa kaasoo aad aragtaan doorashadan oo laba jeero hore dib u dhacday ayaa maanta si rasmiya loogu dareeray doorashadan waxaa ku soo baxaya 273 xildhibaan oo heer deegaana iyo 22 xildhibaan oo heer federaal kuwaasi oo shacabka deegaanka soomaalida ku mateli doona baarlamaanka heer federaal ee dowladda etoobiya 12 gobol 6 ismaamul magaalo iyo 89 degmo ayaa doorashadani maanta si rasmi uga dhacday natiijada doorashada ayaa la filayaa in toddobaadkan gudihiisa lagu dhawaaqo cabdiruus maxamed mudo guleed MMTV chigchiga.